السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته كلنتي وعنا ونكسن دا وضي الميل والبوض جوكتان با قد بدا آد وراركي انكو مغلي دونتان وحاكم دا تقال لدي أبيد وقوحما ايا وليكم نحمر ايا عيدا مدى تي بيلا في يسكا عابدها دولة دا فضرالكا يا ملاشياتكا احمر دا كونفورتا قبلكا والله هالكاسو خساري وقبضنا وكدعا يأفري لباتنك الساعة لصورنا في sidoo kale dawladda federaalka Itoobiya iyo maamulka goboleedyada ka jira dalka Itoobiya ayaa waxay garwaaqsadeen in aan xoogaga TPLF lagaga garheli karin ama aan lagaga guuleysan karin dagaalka fantriyad oo shacabka Itoobiya halka la yimaadaan oo lagaga hortagayo TPLF. Sidoo kale TPLF ayay ku eedeeyeen inay ujeedadeeda koobaad tahay inay dalka burburiso inay ama ayadu xukunto. Qodobada kale wararkeenna ku maqli doontaana waxaa ka mid ah la taliyaha ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abi Axmed ayaa eedeeyay culus u soo jeediyay qoomiyadda axmarada ahaana jiray madaxii hore ee gobolka axmarada asagoo ku eedeeyay jamhada Faana inay dhabar jabinaysa dagaalka lagula jiro xoogaga TPLF. Sidoo kale madaxda maamul goboleedyada dalka Itoobiya ayaa ku eedeeyay xoogaga TPLF xasuuq ba'an oo laga soo sheegayo inuu ka dhacay gobolka Anfarta, ayagoo ku eedeeyay xoogaga TPLF inay dad shacaba gobolkaasi ku gumaadeen. Sidoo kale dowladda Maraykanka ayaa ku eedeysay dalka Iran ayaday cuna qabatay in heer caalami ah saarantahay inay dalka Itoobiya ka iibisay diyaaradaha droniska ee sidaasna wax u gumaado. Qodobadaas iyo qodobo kale faahfaahsan ayaa warkeenna ku maqli doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 30 bisha 10 2020. haddaynu ugalo wararkeenni oo faahfaahsan, dowladda federaalka Itoobiya iyo maamul goboleedyada madaxda ka socda iyo guddiga fulinta iyo saraakiisha ciidanka dalka Itoobiya ayaa garwaaqsaday inaan xoogaga TPLF lagaga guuleysan karin dagaal afantari oo lagaga hortago. dowladda federaalka ayaa waxay aqoonsatay xoogaga TPLF inay yihiin xoogaga aad u awood badan xagga siyaasadda iyo xagga milatariga ee ciidanka federaalka kaga awood sarreeya, ayagoo sheegay in ay la jiraan saraakiil badan oo hoosta TPLF uga gudbinaysa xoogaga muhiimka ah ee ciidanka federaalka. sidoo kale maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka iyo saraakiisha ciidanka oo habeennimadii xalay ahayd shir dhowr iyo 10 saac qaatay uga socday magaalada Bahartaare caasimada gobolka Axmarada ayaa waxay hoosta ka xariiqeen in aan TPLF dagaal waxbaba lagaga qaadi karin. dowladda federaalka isku day kastoo ay samaysana inay guul darro ka imanayso, ayadoo hoosta laga xariiqay TPLF inay talo kale u baahan tahay oo lagaga hortago dagaalkan wejiga uu ku socdana wax laga bedelo, shacabkana talada loo celiyo. sidoo kale war saxaafadeedka waxaa kow ku ahaa inay qoomiyad kasta gaar soo abaabusho sida ugu dhaqsaha badan dhalinyarada iyo culimadiinka iyo shacabka dhammaan guud ahaan dalka Itoobiya laga dhaadhiciyo inay si wada jir ah loola dagaalamo TPLF. TPLFna ujeedadeedu ay tahay ama dalka maamul ama kala diro maslaxada Itoobiya inayna meesha ku wadin, ayadoo hoosta laga xariiqay dagaalka lagula jiro TPLF ee halka sano qaatay inuu guul darro ku soo dhammaaday, haddana ayna jirin wax ajendo cusub oo ka beddelan wixii hore oo TPLF lagaga hortagi karo. ayadoo la sheegay dagaalka ka socda gobolka Wollo ee caasimada gobolka Wollo ee Desi, dagaalkaasi inuu guul darro weyn u soo jeeday dowladda federaalka Itoobiya iyo xoogaga garabka siinaya. TPLF ayaa waxaa la sheegay xirfad dagaal oo aad uga sarreysa kan milatariga dalka Itoobiya inay adeegsanayso, ayadoo lagu soo eedeeyay TPLF inay isgaarsiinta ciidanka dhexdooda ka shaqaysanaysa ciidanka dhexdooduna wareer cajiiba ka dhex taagan yahay, ayadoo saraakiisha isgaarsiinta ciidanka ay TPLF xogtooda sii helaysa inta ayna farriintu bixin. sidoo kale TPLF iyo dowladda federaalka iyo xoogaga axmarada ayaa dagaalkii ugu cuslaa koonfurta gobolka Wollo ku dhex maraya, ayadoo TPLF saacadihii ugu dambeysay ay sheegtay inay gebi ahaanba soo gabagabaysay magaalada Desi caasimada gobolka Wollo,
ayadoo sheegtay abidnimadii xalayd inay magaaladaasi qabsatay, hase yeeshee ay xoogaga axmaaradu xaafada ka mid ah kaga sugayeen magaalada Desi. Hase yeeshee hadda ayaa waxay sheegtay gebi ahaanba inay soo afjartay hadda wixii ka bilowdana laga tashanayo meeshii loo jeesan lahaa. Dowladda federaalka habeennimadii xalayd iyo maamul goboleedyada dalka ka diwaaqsan iyo wasaaradda gaashaandhigga ay shir ugu soo dhammaday magaalada Bahardar oo wax muhiima aan laga soo saarin oo TBL uga hortegayo. Hase yeeshee ajendu u hawn inay qolo walba sideeda isu abaabusho si mutadawacnimana dagaalka u soo wada gasho. Dagaalka ka socda koonfurta gobolka Woollo ayaa kii ugu cuslaha ayaday axmaaradu dib u soo huleelayso, dibna ugu soo noqonayso caasimada gobolka axmaarada ee Bahardar. Sidoo kale xoogaga faana ee jamhadda xoreynta axmaarada ee haddana jamhadda weli dagaalamaysa ee dowladda federaalka aqoonsan tahay ee dagaalka militariga garabka ka siinaysa ayaa waxaa eedeyn weyn u soo jeeday la taliyaha ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed. Madaxii hore ee axmaarada ama madaxweynihii hore ee qowmiyadda axmaarada haddana la taliyaha ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed ayaa usoo jeediyey qowmiyadda axmaarada inay siyaasad isku dhexyaaca ka jiro qaab dhismeed dowladeedna inuu ka jirin gobolka axmaarada, ciidamada heer federaal iyo ciidamada dowlad deegaanka gaarka ee axmaarada iyo jabhadda faanana inay isku dhex qas ka dhex jiro ayagoo maamul wax cid ka amar qaadanaysaan jirin. Jabhadda faana ayuu usoo jeediyey aad culus oo ahaa dagaal ka dhacay maalin dhaweedka galbeedka dalka Itoobiya ama qaybta gobolka Woollo inuu dagaalkaasi ay dowladda federaalku guul ka gaarireen haddeen ay jamhadda faana dagaalkaasi ka mid ahayn. Jamhadda faana ayaa lagu eedeeyey ciidanka federaalka waqtiga ay dagaalka ku jireen in ay gadaal ka marta askarii soo jeesteen ay toogato, gurmadka ciidanka u imanayana ay dhexda u gasho ay joojiso ay dhahdeen ciidankii hore dagaalka ku jiraan ilaa ciidanka hore guul ama ugaadha ama guul darana inayna dagaalka gelinin. Qisa maalin dhaweyto dagaalka dhacay gobolka Woollo dhacday ayuu ka sheekeeyey la taliyaha ra-iisul wasaaruhu asagoo sheegay ciidamo gurmadaha oo dagaal culus oo TPLF iyo ciidanka federaalka dhex marayay ciidamadii gurmadka ah ee u socday ciidanka federaalka inay jamaadda faana dhexda u gashay ay halkaa ugu yaraan 10 saac ay ku joojinaysantay waddada isgoys ay dhigatay ay tidhi ciidankii hore dagaalka ku jira idinku dagaal uma socotaan dagaalkaad ka carareysan ilaa wada hadal dheer oo qaatay yaraan 12 saac kadib inay ciidankii jidkii loo furay. Jamaadda faana ayaa la sheegay inay rabto inay ciidanka maquuliso dagaalkana ayadu kow ka ahaato isgaarsiinta iyo dagaalka ciidankana ay ayadu hagto. Labada kaleed wararkeenna ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dalka Maraykanka ayaa eedeyn culus u soo jeediyey dalka Iiraan asagoo sheegay dalka Iiraan inay saaran tahay cunaqabatay in heer caalami ah haddana hubka noocyadiisa kala duwan ama diyaarada droneska uu ka iibiyey dalka Itoobiya. Dalka Maraykanka ayaa ku sheegay gumaadka dhacay gobolka Tigrayga inay diyaaradihii geysteen laga lahaa dalka Iiraan una ka iibiyey dowladda Dr. Abiy Axmed. Arrintaana lagu sheegay inay tahay arrin ka baxsan xuquuqda bini'aadmiga dalka Iiraan uu ka tallaabay xadkii ama wixii lagu heshiiyey. Dalka Iiraan ayaa la sheegay inuu ka gaday hub noocyadiisa kala duwanaa dalka Itoobiya. Diyaaradaha droneska ee maalmihii ugu dambeeyey duqeymaha culus ka waday waqooyiga dalka Itoobiyana in ayaan diyaarada laga leh dalka Iiraan. Dagaalka xooggan ee ka socda dalka Itoobiya ayaa la garanayaa in waqti uu soo gabagaboobi doono ayadoo moodo inay guul darro weyn ka imanayso dowladda federaalka Itoobiya. Sidoo kale xoogga TPLF ayaa dagaalkii ugu cuslaa hadda wada ayagood moodo inay u jihaysteen dhanka iyo caasimadaha waaweyn ee dalka Itoobiya. Tan iyo kulantii dambe waan salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.